Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Badbaadi naftaada iyo nafta dadka kaleba. Waa fariin wacyigelin ah oo ka socota Somali YouTubers. Walaalaha qiimaha badan oo Ilaahay haydin dhowree, maalmahan waxaa faafaya caabuqa loo yaqaan coronavirus oo waliba loo buunbuuniyay si aad iyo aad ah. Laakiin xaaladu sida ma aha, qof waliba ha ogaado in wixii ku dhici lahaa loo qoray mar hore, laakiin taxaddarku meesha aanu ka maqnayn. Ogowna, buunbuuninta faraha badan ee caabuqan laga gudbinayo ma ahan mid dhab ah. Haddaba wax badan baad noqoshay coronavirus. Calaamadihiisana waxaa ka mid a neefsiga oo kugu adkaada, qandho badan oo aad dareento, iyo calaamado kale. Haddaba qaabkee looga hortegi karaa fayruskan? Koronuhu waa fayrus ama caabuq waaweyn oo waxaa lagu qiyaasaa inuu la eg yahay 400 ilaa 500 mikro. Sidaa daraaddeed, marada afka lagu xirto ama loo yaqaano mask waa ay kaaga filan tahay. Markuu fayrusku gaaro oogada shay ka samaysan bir, wuxuu ku sii dul noolaan karaa 12 saacadood. Gacmahaaga oo aad si wacan u nadiifiso ayaana kaaga filan ka hortaggiisa insha Allah. Fayruskani marka uu soo gaaro gacantaada keliya wuxuu ku sii dul noolaanayaa 10 daqiiqo. Sidaa daraaddeed ku farxalo, wax jeermiska dila. Ilaahay idinkii waad ka caafimaadi doontaa. Adigoo ku luqluqda biyo diiran oo milix leh waxay dili doonaan fayruska ku jira dhuunta, taasoo kaa badbaadin doonta in uu sanbabahaaga gaaro insha Allah. Ogowna waxaasoo dhan waxaa ka horreeya Allah subxaanahu wa tacaala oo aad tala saarato adigoo akhrista ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray oo ahayd: Allahuma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaam wa min sayi'i alasqaam. Intaas haddaad samayso, biidhnillaahi tacaala waad ka badbaadaysaa balaayo oo dhan. Ku dadaal nadaafadda, sidoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba bari oo ducadaas aan kuu sheegay akhriso. Intaas ayuu ku kooban yahay barnaamijkeennu. Haddaba naftaada ilaali, nafta dadka kalena ilaali. Waad mahadsantihiin. Maca salaama.